asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan T V oo si toosa idinkaga imanaya studio magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo maxamed cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: sharci gelinkii dambe ayaa maxkamadda ICJ ee caalamiga ah waxaa si rasmi ah u xukuntay in dacwadii u dhaxaysay Kenya iyo Soomaaliya ee ku aadanayd badda Soomaaliya ay maxkamaddu qaadi doonto kiiskaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey go'aankaasi maxkamadda ICJ ay gaartay ee ku aadan badda Soomaaliya. Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo go'aanka maxkamaddu ay qaadatayna waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo qaybo kale oo dalka ka mid a, kuwaasi oo si weyn u soo dhaweeyey go'aankaasi. Wararka caalamka ee aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wasiirka difaaca ee Maraykanka ee cusub ee dhowaan oo magacaabay Donald Trump ayaa booqashadiisa ugu horreysay ee waddanka dabadiisa uu ku taga tan iyo markii la magacaabay waxa uu ku gaaray waddanka koonfurta Kuuriya, halkaasi uu ka sheegay in waqooyiga Kuuriya aysan awood u lahayn in ay weerarto xulufada waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin: dowladda Maraykanka go'aan ka soo baxay oo lagu sheegay in aysan ku faraxsanayn qaabka ay u soconayaan dhismayaasha Israa'iil ay ka waddo qaybo badan oo ka mid a dhulka reer Falastiin ayaad ku maqli doontaan warkeenna ee u diyaar garooba. maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee xaruntooda ay tahay magaalada Heeg ee waddanka Netherland ayaa maalintii shalay gelinkii dambe waxa ay soo saareen go'aan ku aadan kiiskii ay isku haysteen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku aadanaa badda Soomaaliya. maxkamadda ICJ ayaa waxaa si rasmi ah u soo saartay go'aankii laga sugayay in muddo ay u dhexeeyey muranka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee ku aadanaa badda Soomaaliya, taasi oo maxkamadda loo gudbiyey islamarkaana Soomaaliya ay ku doodaysay in dacwadaasi lagu dhameeyo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. waxaase dowladda Kenya ay dalbanaysay in arrintaasi wadahadal lagu dhameeyo islamarkaana labada dowladood ay ka heshiiyaan. go'aanka maxkamaddu ay soo saartay ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey dhammaan dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in ay tahay wax si aada loogu farxo inay guul soo hooyaan looyarintii iyo weliba dadkii Soomaaliyeed ee dadaalka badan bixiyey ee ku aadanaa in maxkamaddu kiiskaas ay gasho. madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa u soo dhaweeyey go'aankii maxkamadda ICJ ay ku xukuntay in dacwadda u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay qaadi doonto maxkamaddaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadaal badan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedba ay ku bixiyaan, isagoo ballan qaaday inuu u istaagi doono sidii arrintaasi wax badan looga qaban lahaa, islamarkaana badda Soomaaliya ay u noqon lahayd mid muranka laga saaro. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrintaasna waxa uu yidhi: dadka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa dhammaanteen meel kastoo aan joogno in aan Ilaahay barino in abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka haystahay Ilaahay uu ka dulqaado dadkeenna, Ilaahayna uu na siiyo roobab khayr qaba oo dadkeenna noloshooda maanta ciriiriga ku jirta ka saaray. Ilaahay asaga oo keliya ayaa badbaadada iska leh. qodobka labaad, dadka soo waxaan u baaqayaa sidoo kale in ay Ilaahay baryaan in Ilaahay nagu guuleeyo inaan helno dib u hanashada baddeenna dacwadda ku jirta ee maanta maxkamadda caalamiga hortaagan, in dadka Soomaaliyeed Ilaahay ku guuleeyo inay u soo noqdaan. dadaaladeediina waan qabannay, inta dhimanna waan qaban doonnaa haddii Alla yiraah. labadaas qodob waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qalbigooda mar walba inay ku hayaan, salaad kastoo ay dukadaanna in Ilaahay ay ka baryaan inuu Ilaahay nagu guuleeyo. labada qodob arrintaas aad iyo aad u mahadsantihiin. banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo go'aanka maxkamaddu ay ka gaartay murankii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ku aadanaa in maxkamaddu ay geli karto kiiskaasi, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo dadweyne aada u fara badan ay iskugu yimaadeen islamarkaana si weyn loogu soo dhaweeyey go'aankaasi maxkamadda. warbixinta warkaasi Fartoon Cabdi Nuur ayaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
بنام بحنا السوق بقابيين ما ملك جبل كبنادر كان السوق يبقى لنا ثمانية سديد داو دقمة وكتر سيا جبل كبنادر يا ما أنت الوقف تي تعال ذا دير جردين كده صن بنام بحنا وجد كيسة ها صور وانت مرن كي بدأ ده ودي حيا كي سوماليا وفرماي بنام بحنا انتو سعودة يا واحد مكروفن كلا ده قاضي تدوينه اسكوكو صب بنام بحنا تعال ذا جردين كده صن جبل كبنادر انتو حاسكوين ما انا ماشان من بد النظر ان لا دعو ان دي دنهي waxaan ku faraxsanahay in loo furay daacwadina loo furay oo dib loo in ka hadalno badnada diyaar loo yahay taa oo ku faraxsanahay waxaan rajaynaynaa guul wanaagsan in badnada aan soo dhacsano anaga dad Soomaalina dad isku xiraayaanay dad diinayaanay dad islaayaanay dad walaalayaanay markaa waxaan daneynaynaa anaga badnada in aan la hujumi karin in aan la qaadi karin mid ay yeelin ma ahantaas saa dirtid anaga waxa meesha isku nimaanay badnada in aan ka dhidhinayn in wax afaarida la soo galo ayu xal dhaasul daa أحمد محمد وحانا هاي جبر سوماليات وحاي ما أنت مال كان سوي مدين هواين كي يرقبا أي شعور تادو صوب بحيين بدا الله أقلالي إن محكمة دو أي أقلالتين إن أي دعوة دقاتو وحاي إن شعور تين وصوب بحيني سومالي سومالي اسكالة بدا إن أنكا اسكالة وحانو شيئا يا دولي أدرسكا كينيو شرف بانو ده حيسو يهي نغطاين مروق يهيلي ما ينمنا يهيلي دونو إنه بدهينا اي قاتان بده حدودو واي واغل ليهي متر متر ايهي واح برنتاي واح غرسون ماهن واح دادالك اسمو جيهي انا دولد فدرالك واح امو جيهي دولد الدحي بارلمانك مدحوين حسن شيخ محمود ايه صو ساري واحد الى الان عم حميد بكرقاسك عم عقبان waxaanu imaaday kana diidinaa wiil kana gubanaa biyeena inoo qaata calu kale aniga oo ku hadlaya afka degmada Cabdicasiis kana mid ah shacabka gobolka Baraandhe marnana uma ogolno nuucada islaamad qaata biyeena waliba mas kamid oo lacag leh yaaraanu hay inaa maalin waliba u taagnaado habeen iyo maalin u taagnaado banaabaxa oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay ka hadleen ayaa waxa ugu dambeystii soo gabagabeeyay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Banaadir go'aankii shalay ka soo baxay maxkamadda ee Soomaaliya danta weyn iyo hiddiilada weyn uu ugu jiray maamulka gobolka Banaadir maalintii dacwada la gudbinayay banaanbax weyn oo sidaan oo kale ah waxa la isku yimid meeshaan maanta aan taaganahay maantay oo go'aankii shalay uu soo baxana waa la isku yimid taas waxay muujinaysaa dadka gobolka Banaadir degan inay yihiin dad hormuuda maadaama ay tahay meeshaan ay joogan xaruntii midnimada maadaama ay tahay xaruntii horumarka maadaama ay tahay xarunta markasta laga hoggaamiyo ee dalka waxaan ku faraxsanahay maanta isku soo bixinaan aad ku muujinaysiin go'aankii shalay maxkamaddu ka soo baxay iyo farxadda iyo diilada saaka ah halkaas ugu timaadeen waxaan rabaa madaxda qaranku waa ka hadleen bulshada qaybaha kala duwan aad iyo aad u soo dhaweeyeen si guudna saakay gobolka Banaadir oo matalaya gobolladii Soomaaliya inuu saaka halkaan isugu soo baxo bulshadiisii iyo qaybihiisii maaragtay dadka madaxda ah inay saaka halkaan isugu soo baxaan ayaga oo cadeynaya sida ay u taageersan yihiin uguna faraxsan yihiin go'aankaas asaga ah Hartoon Cabdinoor telefishinka Karsan TV magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyn kulan waxa uu u jeediyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee musharaxiinta ah ee u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya kuwaasi uu ku eedeeyay in ay dayaceen hantida dadka Soomaaliyeed halka kuwa kalena uu ku eedeeyay in mas-uuliyiintu loo baahnaa aysan iska saarin in ay ilaaliyaan hantida qaranka Soomaaliyeed warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadima Sheekh Cabdullaahi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay qaadista dacwada ay ogolaatay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ madaxweynaha oo jeediyay hadal dhinacyo badan taabanaya ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay dadkii badad dana gaara shalay ka lahaa in ay maanta u taagan yihiin xilka madaxtinimada dalka wuxuuna sidoo kale sheegay in ay jiraan dad shacabka Soomaaliyeed taageero ka kasbaday isla markaana xilka meel cidla kaga tagay kadib markii ay sheegeen inay caqabad ku hayaan dad ajnabiya waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego waxaan nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay ee si qeyri mas-uulnimo ah u sahladay badeen inay baxdo
أما دنا جار كقاطع أي مانتا جا كذا أسوء حرته هذا حكم كذلك إني خبطان قف كسر سومالي عقل له أو ضدني ما يكون جرته وجركره وحكت على كردات كنوع عاصم مسؤولية دوده يجرشوا ده نوع عصي تاي مركب تلا ذلك قبطان وحيقهر سيد كران ذلكان ضدك سوماليات حفوا جبنا هذا إن دوده كرون نعيب معه نجعليس معه لكن وحنلنا هاي ضدك مسؤولية دلول دي بايو أو ذلك يدنه يسلو آمن هايو حالا قفير صدو قدار شو ده يخلفيات كود تاريخ دودي هرانه دي بالله إيوه ملفي دودي هرا دي بالله إيوه ماشي أيكي مدر وح إسوم مرن هي مسؤولية مركل لودي بمشي أيدجان دي بالله إيوه ضدك وحكروا كم ده كوشة لإسوم مارد إن كوكر صوناتي تلاقي قديبة تي تلاقي ملع الله وعرري قال هبلا جديدن أوجد يا أجنبي هبلا إسود جديد أوجد taladi inta dhulku u dhigaa ayadoo shacabiga jirad ku taagan yihiin oo ay garab taageen oo taageeradooda ay u muujeen xilka inta dhulka dhiga ka qararay maanta hadana soo qof cusub iyo dad cusub ay soo noqdeen dadkaas dadka Soomaalida walaalayaal aatifad maaha naciib iyo jacayl maaha taladu maalin bay kula haboon tahay aad uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas'uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysaa waxaan ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan aan u ballan qaadaya inta aan noolahay هدي أن مدحوينا أهي يهدي أن مدحوينا أهين بق مرنا إن أنا رالي كن قنينين تاجرينين جرب استاجينين متر كم إذا بيا سومالي إن لقاته أو لقاته وقال كين يا ربيتان كين يا كرالي أهان شهين إن أنا لقى هذا إن أنا دوم تسومات أبلن قاضية هذا الحيل كده جانا قد يدرس وأتاجنا هاي هذا الحيل كسيها ينا قد يدرس وأتاجنا بيا سومالي أن نجا إسكاله inta yarta ee la isku haysta waa yarta badda aan leenahay marka loo fiiriyo laakin anaga iska leh mitir hanu ahaata day doonto anaga leh 150,000 oo square kilometer waaye anaga iska leh 3,000 kilometer oo nacmu hal 1.8 million hal million iyo 800,000 oo kilometer square waaye biyeen 150,000 wax yar ay ka tahay laakin hal mitir haday tahay anaga leh sabab aan uga tanaasuli karnaa ma jirto sabab aan u deyn karnaana ma jirto shalaan lahayn awooyaasheena lahaa annagoo nool maanta leh kuwa naga dambeeyo biri ay lahaan doona khayraada ku jira iyo barwaaqa ku jirta iyo ma aha waa mabda waxa aan leenahay inaan cishano ilaashano marka dadka Soomaaliyeed markale waan u hanbaliyeynaa waxaan hore u weydiisay dadka Soomaaliye inay Ilaahay bariyaan in Ilaahay nagu taageero qadiyadaas badda waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu ducadiin ilaahay aqbalay baryadiin ilaahay aqbalay dadaalkeen ilaahay la jiray hadii aanu ilaahay dadaalkeen la jiray lahayn marna ma ay suurobeen laakin dadaalkeen ilaahay la jiray iyo daacadii iyo nidaamadii iyo wixii aan xaq u lahayn oo aan ku taagneen ayaa sabab u ahayday ee maxuu ahaay guusha maanta taariikhiga ummada Soomaalida soo yeetay Fadma Sheekh Cabdullaahi Aadan Kalsan TV Muqdisho warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkood kala socoteen Carson TV studiyihiisa magaalada London inta warkan warka xiga ku kulmi doono waxaan kaga tagayna sida iyo nabadgelyo wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh